labaatankii ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta sanadkii idlaaday ee 2023 oo lasoo bandhigay haddaba yaa booska koowaad ku jira. Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ay soo dhow daawade, balse marka hore like sar muuqaalka siina share kare. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga ila jaanqaadkaaga markasta. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow kareenaya boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Waxaa la soo saaray 20kii ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa garoomada kubadda cagta 12 bilood ee ugu dambeeyay, waxaana ka soo dhex muuqday Lionel Messi oo ugu guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or iyo Cristiano Ronaldo, laakiin labadooduba waxay ku jiraan meel hoose. qiimeynta sanadkii dhamaaday oo lagu eegay bandhiga garoomada gudahooda ayaa waxaa 9 kaalmood ee ugu horeeya qabsaday ciyaartooyda loo arko jiilka mustaqbalka oo ay u dhaxayn doonto tartanka abaalmarinta Ballon d'Or oo ka bilaaban doona sanadkan cusub, sababtoo ah labadii ciyaartooy ee muddada dheer safka hore soo taagnaa ee Ronaldo iyo Messi ayaa howlgab ku sii soconaya. Wariyaanka Manchester City Erling Haaland ayaa kaalinta koowaad kaga jira qiimeynta 20kii ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta sanadkii idlaaday ee 2023, inkastoo uu kaalinta labaad ka galay abaalmarinta Ballon d'Or oo ugu guuleystay Lionel Messi. Jude Bellingham oo wacdaro kula bilowday Real Madrid iyo Rodri oo diirdhaxaad u ah Manchester City ayaa soo kala cariirsaday kaalmaha labaad iyo saddexaad, halka Kylian Mbappe uu booska kaalinta afraad kaga jiro liiskani. Haddaba 20ka ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta sanadkii dhamaaday ee 2023 waxaa booska 20aad kaga jira laacibka Arsenal William Saliba, 19aad Julian Alvarez ayaa ku jira booska 18aad Declan Rice, 17 Jamal Musiala, Bukayo Saka 16, John Stones 15, Anthony Griezmann 14, Vinicius Junior 13, Lautaro Martinez 12, Lionel Messi 11, Cristiano Ronaldo 10, Mohamed Salah booska 9aad, Victor Osimhen booska 8aad, Bernardo Silva booska 7aad, Kevin De Bruyne booska 6aad, Harry Kane booska 5aad, Kylian Mbappe booska 4aad, Rodri booska 3aad, Jude Bellingham booska 2aad. waxaana ugu horeeya laacibka Manchester City Erling Haaland oo isagu noqday 20ka ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta sanadkii dhamaaday 2023 oo isagu ka soo muuqday booska ugu sareeya ama kaalinta koowaad. Haddaba saaxiib, adiga muuqaalka daawanaya sida u aragtaa qiimeynta 20ka ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta sanadkii 2023 ee la soo bandhigay? miyay ciyaartooydan yihiin kuwii mudnaa 2023 ama kuwii ugu wanaagsanaa 2023 oo ah sanadkii dhamaaday? kadib aragtidaada oo qaybta hoose nagula wadaag waxay aragtidaada tahay. haddii aad naga soo gaartay ilaa muuqaalkana waad ku mahadsan tahay saaxiib.